Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan daawadayaasha ku taxan casharada biology ee form 3 ee idinka imanaya dugsiga sare ee 26 Juun Ramadaan Kariim ku soo dhawaada casharkii waxa uu noqonayaa casharkii 9aad oo ah male reproductive system habdhiska taranka ee labka waliba human being not animals wa human beings bini aadam sawirkan hoose ayaynu aad u sharaxi doonaa sawirkani wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka taranka ee labka qaabkan sare wuxuu ina tusayaa ardayay inagoo ka sawirnay dhinaca aynu ka sawirnay waxaynu u bixinaynaa tusaale ahaan oo kale side view waa dhinac ka sawirid amba dhinac ka eegid dhinacna waxaynu ka sawirnay tusaale ahaan oo kale front view wajahada hore marna wajahada hore ayaynu ka sawirnay marna dhinac ayaynu ka sawirnay marka imika sawirkan hoose haddaad u timaado imika waxa uu kuu sheegayaa inagoo wajahadii hore intaa hore sawirnay soo jeedka soo jeeda marna waxaynu sawirnay dhinac side ayaynu sawirnay saa aynu kala garanno marka imika ardaygii ma garanayo sawirkan meelo badan oo la leebal garinayo jirta imika halkaasi yaree dhexe waa lead ka dhexe ta arday oo aad ugu fiirso lead ka dhexe waxaan u bixinayaa allahumma salli ala muhammad yureethrahu laba shaqo qabtaa mar waxa soo marta kaadida marna waxa soo marta manida marka waa dhuunta ka imanaysa marna waxay ka imanaysa xiniinta markay xiniinta ka timaado dhunta xiniinta oo loo yaqaano waxaynu u bixinayno sperm hadoo fiirsada duct waa marinka shahwada si kale haddii aynu u bixino waxaynu u qoreynaa fas de farans oka magaca labaadna way leedahay halkani aan imika highlight garaynayo midowga aan ku sameeyay imikaba magaca loo bixinaya waxa weeyaan waa testis waa mid kaliya imika test waa xiniinti weeyaan xiniinta halkaa imika aan madoobeynayo u fiirsaardayo waad la socotaa waxaan u bixinayaa eb daay egadoo fiirsa eb daay mis mid walba shaqadiisa waynu sheegi doonaa eb daymis waa dhuunta halka ay ku kaydsan tahay shahwadii xiniintuna waa halka lagu soo saaray halkani waa dhuunta kaadi mareenka mar iyo dhuunta mani mareenka halkani waxa weeyaan waa penis waxaynu u naqaano maxay tole xubinta taranka ee ragga waxaanay ka samaysantay waxaa loo yaqaano erag tile tissue nuda kacsan waa very sensitive waa nudaha kaca ayay ka samaysantay erayga erectile waa kace waa taagmi waa nudaha taagmo weeyaan halkan haddaynu u nimaadno waa kaadi hays oka waa urinary bladder oo kaadi haysti weeyaan go back to the excretory system ku noqo habdhiskii qashin saarka halkani waa seminal fluid waa qanjirmeniyeed qanjidhada menidu ayuu soo gelayaa waa qanjidhada menida ayuu soo gelayaa halka maxaa ku jira haddii lagu weydiiyo imika halka waxaynu gelinaynaa balaato fiirsada wareeg yar ayaynu halkaa ku taxaynaa halka waxbaa ku taxan halka haddii lagu dhaho maxaa ku jira waa inaad tiraahdaa macalinow waxaa ku jira prostate hadoo fiirsada galaan qanjidhka prostateka qanjidhka taranada soo daaya ka qayb qaata waana qanjidhahad iyo goor barxa asidi ku jirtay halkan kaadidu ka tagtay ayay barxayaan inay neutralize gareynayaan waxa kale ay qabtaan inay nafaqo u sameeyaan intani waa dhinaca baynu ka sawirnay wajahadii weeyaan habaldaa dhinaca sare u kaalay dhinaca sare halkaa waxaan u bixinayaa imika inagu shaqo kuma lihin casharkeenna maahe waa uur ku jir waa abdominal cavity waa uur ku jirti weeyaan marna dhalkay dhinacan ka sawirnay kaadi haysta halkan ay noogu sawirmaysaa urinary bladder war haddoo fiirsada imika halkaa haddii lagu yidhaa leebal garee maxaad odhanaysaa
wayna tirada wa penis maxaan ku soo sheegay waa erectile muscular weyn waa muruq taagma weyn liidka yaree dhexe halkaa bal u fiirsada waa urethra urethra waa mani mareenkii haddoo u fiirsada halkaa dambe madow halkaa yaree dambe madow yaa ii sheegaya markii horena meel baynu ku sawirnay waa inaad tirada waxa weeyaan inaan dhinac baynu ka sawirnay waa eb dmsis waa halka lagu kaydiyo menida halkani waa maxay liidad ka yarareed waa test waa xiniintii testis waa xiniin keliya weeyaan halkaa yaa ii sheegaya haddii lagu dhahdo sheeg sawirkiisasaa lagu siiyey waa inaad tirada waa laf dhumuqdii waa saarkam laf dhumuq war haddaa u fiirso waa laf dhumuqdii weeyaan halkaa yaa ii sheegaya baa lagu yidhi waa malawadka af soomaali waa malawad waana rigtam waa malawadkii weeyaan haddaa u fiirsada intaa markaynu ka nimaadno halkan maxaanu bixinayaa haddaba halkaa yaa ii sheegaya waxaanu bixinaya waa inaad tirahdaa macalinow halkaa marka aynu ka hadlayno waxaynu u jeednaa inuu yahay s v oo loo yaqaano seminal fluid oka fisalis oka u fiirso halkaa haddii lagu dhaha ii sheeg qanjirka ilan waa qanjire waxa weeyaan c g c g-gu maxay u taagantahay waa cow baris galan waa qanjirka cow baris galan waa qanjir meniyeed waa qanjidhada soo daaya iyaguna ka qayb qaata inay tarankii la falgalaan waana taageerayaasha xubnaha taranka halkan ii sheega baa laydinku yidhi madow waa anigii idinku yidhi waa prostate galan waa qanjirkii isaguna caawinayay taranka intaasoo shaqo ayaynu ku soo aragnay intaasoo dhaayagaraam ayaynu ku sheegaynaa markaa sawiradan halkaas iminka waa gool balaadher waa kaadidii waa urinary baladherkii kaadi halkaasi waa uurku jirtii halkaasi waa qanjirkii taranka halkaasi waa dhuunta menidu marayso halkaasi waa muruqii taranka waa penis weeyaan halkani waa xiniintii halkani waa halka lagu kaydiyay sahawadda halkan yari waa malawadkii halkani waxa weeyaan waa laf dhumuqdii intaas waxay taageero u yihiin marna waxaynu ka sawirnay gudub side view marna waxaynu ka sawirnay front view wajahadda hore haddoo fiirsada sawirkaa markaynu ka nimaadno halkan kaale halkani waxay kuu sheegaysaa waa qaybaha ugu muhiimsan ee xubnaha taranka qaybaha ugu muhiimsan ee xubnaha taranka waxaynu soo qaadanaynaa testis celiintii waxaa lagu yidhi what is the main function of the testis ardayga waa inuu yidhahda macalin waxa weeyaan shaqada ugu muhiimsani marka hore waxay soo saarayaan biyihii taranka spam waxaa kaloo ay soo saarayaan waxa loo yaqaano male sex hormones dheecaamada jinsiga amba taranka ee labka dheecaamada kuwa ugu caansan horta kuwan maxaa loo yaqaanaa scientifically waxaa loo yaqaanaa androgen androgenis kuwan maxay waa male sex hormoneski oo soo saaraya testronkiski waxaa soo daynaya xiniintii ayaa soo daynaysa maxay ka qayb qaataan testosteronsk baa lagu odhan karaa waxay ka qayb qaataan sexual secondary characteristics astaamaha labaad ee maxay taranka astaamaha labaad ee jinsiga micnaha waa astaamaha labaad qofku la soo baxay baaluqa markuu gaadhayo weeyaan kan u kaale waa ibidems ibidems waa maxay waxa weeyaan meesha lagu kaydiyo shahwadii waana halkaa yar weeyaan this locations waa halkaa darkska aan ku samaynay kani waa spam duct waa marinka shahwada amba fesentrims waxa loo yaqaano conduct wuxuu isku xidhiidhiyaa amba wuxuu isku xidhayaa amba wuxuu ku xidhayaa shahwadii amba manidii from ka timi meeshaa lagu kaydinayay ee la yidhaahdo maxay ardayow eb di mesis weeyaan xaggee buu ku xidhayaa urethra shahwad mareenkii maaha imka halkan kaadi mareenkii waa halkii manidu maraysay weeyaan oo la nadiifiyey maxaanku uhi waa conduct wuxuu ku xidhayaa spam from ibidis ayuu ku xidhayaa halkaa spamkii ka yimi dhuuntaa markaa spamiskii halkan markay ka yimaadaan bal u fiirsada halkaa lagu kaydiyey way soo marayaan halkan wakiyeer iyo hiyeer they also pass through here halkaasi ka soo baxayaan
halka ayaran uu liiday ka soo baxayaan baa loo bixinayaa wixii loo yaqaanay maxay kaadi mareenka maahay waa mini mareenka kiimika marka aduu leeyahay ureteriska marna wuxuu qabtaa marna wuxuu ka shaqeeyaa kani marna wuxuu ka shaqeeyaa urine eegada bathroom inay wada kaadiyeed u noqdo dhabadii kaadida marna wuxuu noqonayaa sperm bathroom okay out of this business taasoo laga soo saarayo dibadda looga soo saaray muruqa taranka marka aduu leeyahay kan waa maxay waa erectile organs weeyaan u kale kuwa waa prostate capris gland waa qanjidha taageera taranka weeyaan seminal fasciska waxay soo daayaan qanjidhadani waa shahwadiiba taageerayaan iyaguna marka waa qanjidho soo daaya qanjidho soo deynaya weeyaan maxay soo deynayaan waxa ay soo deynayaan qanjidhadaasi sorry waxa ay soo deynayaan wixii loo yaqaan seminal fluid waa dheecaan maniyiid dheecaankii manida kuwaasoo dhaqdhaqaajiya kuwaasoo activate firfircooni geliya shahwadii inay socoto dheecaankaas meel ku sii dabaasho meel loo jida the seminal fluid is alkenes okay waa barxe not acid ekad waa neutral ayaa loo jida waa not acidic marka waa neutralize waxay barxayaan the acidity ekad acidity ku faraha badnayd kaadidu meeshii maraysay ayaa lagu sii deynayaa waa lagu sii nadiifinayaa marka hadhow tolo waxa toos u maraya minidi ayaa toos u maraysa sababtoo ah maraysa maxay dheecaankaas wuxuu sahlayaa inay noqoto bidweyn uu ku dabaalanayo oo ku soo dhaafayo taasina waxa kaloo ay keenaysaa attractions soo jiidasho marka the urethra and contains waxa ku jira iyaguna nutrients nafaqeeye kuwaasoo nourish cuntaysiya waxa loo yaqaano dysbem meelkii shahwadi haddaba intaynaan qodobada u gelin waynu hagaajin doonaaye waxaynu isku salaynaynaa hadoo fiirso waxaynu ku salaynaynaa in doonina inaynu qodobadan yar yar si fudud isu weydiino marka aad gurigii tagto ardayo review dib u eeg this questions su'aalahan diweeg labadan su'aalo oo diweeg koow su'aasha diweegaysa waxay tahay waxa lagu yiri koow if friend C8 kala soo amba kala garo between waxa u dhaxeeya fertilization bacrimis waxa u dhaxeeya iyo implantation ku beermid ku abuurmid iyo bacrimin maxaa u dhaxeeya uu ku abuurmay uu ku beermay iyo uu bacrimismay faraqa u dhaxeeya labadaa erey waa lagaa rabaa koow su'aasha kale ee lagu weydiinayo iyaduna waxa weeyaan tusaalahan hadduu fiirso su'aasha kale lagu weydiin karo waxaa ka mid a iyaguna sidan inaad isweydiin karto waxaa lagu yidhi tusaale ahaan oo kale state sheeg the differences different sis waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ee u dhexeeya weliba the ova agada an ova wade ugxantii ovum ugxanta dhadiga aan iyo sperm manidi marka ardaygii halkan waxaynu dhiganaynaa tusaale ahaan oo kale ovum hadduu fiirso waa ugxantii dhadiga marka waa egg ayay la macnata halkanna waxaynu qoraynaa sperm hadduu fiirso labadaas waxa u dhexeeya tusaale ahaan oo kale su'aashiisa saalino weydii ardaygu wuxuu odhanayaa tusaale ahaan oo kale it has no ma laha kani tusaale ahaan oo kale tail dabo uu ku socdo ma leh eegada laakiin kani it has isagu micnaha sbamkii has waxa uu leeyahay muxuu leeyahay has a tail double t
kani muxuu yeelanaya idhaas wuxuu leeyahay yolk hab ambo meel nafaqe leh ayuu leeyahay kani id has not malaha maxay ardayo yolk meel nafaqo tusaalahaas oo kale soo qaadan kartaa kani wuxuu yeeyahay eeg hadda id has kani wuxuu leeyahay small amount xadiyan eegada idhaase large size cabir weyn buu leeyahay kani wuxuu yeelanayaa idhaas wuxuu leeyahay small size cabir weyn ayuu yeelanayaa halkan u kaalay haddaba maxaad u kaalaysaa structure qaab dhismeedka haddaa arday u fiirso qaab dhismeedka of female gamete gametna waa ugxansidihii ugxantii dhadiga qaab dhismeed buu yeelanaya qaab dhismeedkeeda ugu horeeya waa wareeggaas oo kale waa beed halkaa wuxuu ku yeelanayaa laba lakab hoose laba iyo loo lakab hoose ayuu ku yeelanaya tofiirsa wasaa halkan wuxuu ku yeelanayaa waa bu yar halkaa yare dhexe waxaan u bixinayaa iminka aan dhibcaha ku dhigay ardayo waa yolk eegata yolk iyo liidkaana waxaan u bixinayaa kala xidhe fii tailin mimbrain waa xuubka wax kala xidhaya weyaan kaftailin mimbrains kaftailin mimbrainska maxaa ka soo horreeya xuub kale oo loo yaqaanaysna saito ama balasma mimbrain balasmanana waa taqaanaan de waa xuubka unuga weyaan xuubiyood af soomaali balasma imika waa sayax af soomaali wax sayax oo kale wax jilicsan marka waa balasma mimbrain okaa haddou fiirsada mimbrain waa xuub weyaan halkaa maxaa ku jira waa inuu ardaygii sii karaya halkaa waxaa ku jiraya iyaguna waxa loo yaqaano saito balasmic waa dareere okaa intaas soo qaabood ayuu yeelanayaa waa dhadiga ugxantiisa sababtaa awgeed ayaa loogu salaynayaa inaynu ku naqaano waxaynu naqaano isticmaalka shaygan marka labadaas shay ayaa ugu muhiimsan marka maanta waxaynu halkaa ku soo gabagabaynaynaa casharkii sagaalaad oo ka hadlaya xubinta taranka ee labka waxaana ardayga lagu adkaynayaa inuu isaguna bugaag kale la kaashado oo uu akhriyo casharkuna wuxuu idinka imanayay dugsiga sare 26-ka juun waxaan idiin soo jeedinayay macalin siciid ismaaciil ibraahim salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh